أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد ورقة صباحنا مي أعلن سيدة ميديا يوا صباحنا مدلا دا أخدب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أبوغ كتاقن قرون كديار ده مقالد مقديشو إيو مسؤوليين حبسك الله تحابي waxa khilaaf uu soo kala dhaxgalay wasaaradda dowlista wada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hoggaanka shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya ciidamada amniga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa xabsiga dhigay madaxda shirkadaha dowlimaadyada oo shir uga socday hoteelka Dakale oo madaarka Muqdisho ku dhex yaala xubnaha xabsiga la dhigay ayaa shiray sida ay ka yeeli lahaayeen is afgaran waa soo kala dhaxgalay iyaga iyo wasaaradda dowlista wada Soomaaliya amarka lagu xiray madaxda shirkadaha dowlimaadyada waxa bixiyay sida la sheegay wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada Soomaaliya Duran Ahmed Farax qaar ka mid ah madaxda shirkadaha dowlimaadyada sameeyay ayaa ku dhaleeceeyay wasiir Duran inuu xubnaha qaar shirkado diyaaradeed uu uga eexday ayna cabashadaasi u jeediyeen balse uu iska indha tiray calan sida media ayaa heshay magacyada shirkadaha dowlimaadyada ee mas'uuliyiintooda la xiray waxaana ay kala yihiin Kow Hala Airlines, Bram Airline, Blue Sky, Daruro Airline, Hayat Airline, Falay National saameyn badan kuma uusan yeelan hanaankii shaqo ee madaarka diyaaradaha Muqdisho buuqaasi dhacay inkastoo hadal la isku dayayo in xal laga gaaro khilaafkaasi garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa maamulkiisa gacanta ku haya shirkadda Fafori ee Turkiga isla markaasina waxay sheegeen in jawiga uu degan yahay sanadkii la soo dhaafay bishii Abriil ayaa qalalaaso ka dhex dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cad ee magaalada Muqdisho oo dhex maray shaqaalaha madaarka iyo ciidanka nisa ay burbur gaarsiiyay qaybta dadka fadhiistaan diyaaradaha sugayay iyagoo amniga wixii markaasi ka dambeeyay la adkeeyay garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cad hase ahaatee waxaa laga cabsi qabay in tii oo kale ay dhacdo sidoo kalena isbeddel ay ku keento duulimaadyada caalamiga ah isla markaasina aada wadamada kala duwan si kastaba ha ahaatee arrintani iminka waxaa ka hadlay wasiirka dowlista dhinaca kale wasiirka dowlista hawada oo beeniyey inuu bixiyey amarka madaxda shirkadaha lagu xiray iyadoo isfaham waa soo kala dhexgalay sida la sheegay wasaaradda dowlista hawada Soomaaliya ee qaar ka mid ah madaxda shirkadaha duulimaadyada ayaa hadda waxaa la helay warar kale oo arrintaasi ka duwan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada Soomaaliya Duran Ahmed Farax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey inuu isagu bixiyey amarka lagu xiray madaxda shirkadahaasi wasiir Duran ayaa waxba kama jiraan ku sheegay warar baraha bulshada ay faafiyeen isagoo sheegay inuu internetka ka arkay warkaasi madaxda shirkadaha duulimaadyada qaarkood ayaa la soo tabiyey in shalay la xiray xilli shir ay ku lahaayeen hoteelka ku dhex yaala madaarka Aadan Cad isla markaasina xabsiga loo taxaabay si kastaba ha ahaatee wasiir Duran waa u beeniyey dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin kala hadlay dowladda Mareykanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Dajir Larry Andre kulanka ayaa looga hadlay laba qodob oo kala ah doorka dowladda Mareykanka ee dadajinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo la tacaalida caqabadaha ku hor gudban madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo door weyn ku leh dowlad dhiska Soomaaliya ayaa kulanka kadib ogaadiyay doorka Mareykanka ee arrimaha doorashooyinka waxaan kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya waxaan isla soo qaadnay arrimaha doorashooyinka iyo muhiimadda taageerada dowladda Mareykanka ee soo kabashada Soomaaliya ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale kulanka ayaa looga wada hadlay arrimaha istaraatiijiyadda labada dal iyo muhiimadda iskaashi ballaaran oo labada dowladood ka dhaxeeyay sanadihii u dambeeyey sida uu qoraalkiisa ku shaaciyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaga dowladda Mareykanka u muujisay dalkeena xilliyadii adkaa ayuu raaciyey qoraalkiisa kaalinta Mareykanka ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kor u kacday muddooyinkii u dambeeyey wuxuuna Mareykanka hoggaaminayaa gulufka ay reer galbeedku ku jiraan hubinta qabsoomidda doorasho nabdoon oo Soomaaliya ka dhacda si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa ayaa weli ku dhegan doorashooyinka qaranka maadaama garbahaaray ay weli ku dhiman tahay 16 kursi waxaana ku dhegan qabiilkiisa iyo asiga fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamada hubaysan oo goor dhaweyd xirtay howlka doorashada golaha shacabka ee baladweyne ka dhacay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa laga helayaa
فهد ياسين او كهور تغي لو لانسو وجهي دمعي ساقو دوميو كوحيقين كبارلوان كفدرالك سوماليا آن كوهر رأي ورركا كيمانا يا مقالة بردويني حرون تقبل كهيران ايا شيق يا إن عيدة مكا أمرقا تاقو دوميا همامول كقبل كهيران إن اي قرد ويد حرتين الباقا لغا غلوهول كدورا شدا كوراستا غلا الشعب كا يكو يا لغدا حرد اللما قلاي اي مقالة بردويني عيدة مدى عدو اقو دومي علي جيتا يا لشيق اي إن اي الباقا هول كدورا شدا كسوعيليين ارقادا دورا لهيد كورسيغا هوب إبر أفر أو لغو وضي إن ماان تلسو كبقبية هسا أهاتي عاو أود عدي أما إمي كراني دورة شديد أي سعطو حرشد عيد مدو هوايسان إهول كدورة شد أي أي ماني ساحي اللي قدومي ها قبل كأو حالي سو ساري أمر لحرير إنو هكي يي دورة شد كراس تهرسن إه دورة شدو دو تالا مقالة بلد وينا هو شيغي قدومي علي جيتي إن سبب أمني در تيد أو هكي يي دورة شد كراس تقولها شعب كفدرالك سوماليا وركي قدن بيها تانك صوب حيا هول كايا شيغي إن عيدة مري حرتي هول كدورة شد لغو قوليستي إن سن نبض آي لوغ ساري هول كإسلامر كاسينا دورة شد حل ككورسي أو بلاو دي إسلامر كاسينا إمن كأي سعطو مالميه قدن بيه مقالة بلد وينا أيا وجهي سي حالة عكرنان آهي أو كدالتي دورة شد كراس تقولها تاسو كدالتي هب مامول كو كوراستا او مدحدا سرم مدنا او دونيو ان مشرحين غار اي لوحرو حال كمدكا كلنا او دونيو ان كوراستا لفصحو اسلامر كاسينا سي حر او حلال اهي ايددكا او ترتمان سيكستبها اهاتي كورسيغاني عاو دود حوغن دالسي ايا وحا لوفصحي إلاشان مشرح اسلامر كاسينا دور شديسا امن كايي سعوتا وحا هري كورسيغان او فرديي ان مدى اهنا كو فرديي حلبان قونا هسا آتي قبي اهان بوالو ديري انو اسو سو شرح كورسيغاسي مشرحين بدن او كوميد ياي وزير كي هري وحبرشدا ايا اسكو سو تاغي نينا عكرا لطلياها امنيقا قرنكا سوماليا فهد ياسين حاج الداهر ايا قادي تلاو او اوغو هرتاغ ايا اللولان حوغن او لقلين لها اسكو دايقا او كو دونا يا ان او كو نغدو قد دومي كو حيقين كو كوبا دي قولها الشعب كا سيدا اي اوغاتي ورباهنتا فهد ياسين ايا ميشا كا ساري قرش او حلبان كو نقل لها لطليه هرا ايها يدنسا جنرال بشير قوبي تاسي او سر او قادي رجدي سا قد دوميه سيدا اي اوغاتي ورباهنتا كورسيقا هوب توان ايا سيداد او شرحنا بشير قوبي ايا لو استي يي دومر waxaana ku soo bixi doona qof uu isaga keensaday waa Fahad Yasiine taasi oo meesha ka saaraysa qorshihii xilibaanimo ee Bashir Gobe sida ay ogaatay calan sida meediya in kursigaani loo asteeyo dumar ayaa waxaa kaalin xoogan ku lahaa oo dadaal badan ku bixiye Fahad Yasiin Haaji Daahir si aanu Bashir Gobe u soo gelin golaha shacabka federaalka Soomaaliya talaabadani ayaa ka dhigan in Bashir Gobe aanu soo geli doonin golaha shacabka isla markaasina aanu isku sharaxaynin xilli gudoomiye ku xigeenka koobaad او فهد آد او باقي بشير قوبي انو اسو شرحو هادي او حلباني من نقضو سيكستوا ان ماشا لغا سارو بشير قوبي كما ديگنا ان فهد او سي سهلان كو قادان دونو كورسيغا بلسو حو اسكا ليحي يي اون ميد كميد اهي عقابدها بدن ايكو قدامن انو نقضو قدومي كو حيغينكا كوباد لولانكا كورسيغا قدومي كو حيغينكا كوباد ايا احمد حوغن او اي كلو لامي دونان دينعيو كالدوان وانا ay saadaasha koobaad ee kooxda farmaajo ku tijaabinayaan isku daygooda dib ugu soo laabashada xukunka hadii kooxda farmaajo ee Fahad Yasiin looga adkaado kursiga waxay ka dhigan tahay in rajadooda xilka madaxtinimada ay aad u yar tahay halka guul ay ka gaaraan ay saadaal wanaagsan siinayso isku daygan oo kale ayaa guul daraystay sanadkii 2017 markii Faare Cabdiqaadir oo saaxiib la ahaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud looga adkaaday doorashadii gudoomiye ku xigeenka koobaad taasi oo muujisay in Xasan Sheikh aanu dib u soo laabanaynin sidaasna ay wax u dhaceen dhageysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.